munaasabadan ayaa isugu jirtay xil wareejin iyo caleema saar oo loo qabanayay guddoonka cusub ee ardayda iskuulada degmada Kismaayo, kaas oo dhowaan loo doortay. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka ardayda Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada sare ee Jubbaland oo uu hogaaminayay agaasimaha waaxda horumarinta guddoomiyaha ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Mukhtar Cabdi Cismaan iyo maamulka ardayda Jubbaland oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka ardayda Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ahaa maamulayaasha iskuulada degmada Kismaayo, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa furitaanka munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ardayda Jubbaland Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Waxa uuna ugu mahadceliyay dhammaan dadkii dadaalka ku bixiyay munaasabaddan doorashada. Waxa uuna dardaaran kooban siiyey hoggaanka cusub ee ardayda degmada Kismaayo. Waxaanu sheegay caleema saarka guddoomiyaha iskuulada degmada Kismaayo oo la doortay 14-kii bishan soo dhaafnay, oo loo doortay Mudane Cabdullaahi Cabdi Axmed, ayaan maanta isugu nimaaday inaan caleema saarno. Saa waad ogtihiin, sanadan buu ururka ardayda Jubbaland ku qabtaa doorashada guddoomiyaha ardayda degmada Kismaayo oo ay ku tartamaan dhammaan ardayda dhigatay iskuulaadka degmada Kismaayo. Guddoomiyihii hore ardayda degmada Kismaayo Cabdi Jibaar Maxamed Haybe ayaa bogaadiyay waxqabadkii iyo sida loola shaqeeyey muddadii uu xilka hayay. Waxa uuna dardaaran u soo jeediyay hoggaanka: ma jirto cid ama budget gaar oo guddoomiyaha leeyahay, ma jirto. Anaa iyadoo budget la'aan imaaday, wixii aan qabsan karaa aan qabsaday, oo maxaan ku raaday dhaqaaqayga iyo qof kasta firfircoonadiisunbuu wax uga tegi karaa halkan. Marka intaas saa daraaddeed, markoowaad inay maamulayaasha isgarab istaagaan, marka xigtana qofna sintiyaal culays kuma ahee, qof kasta $100 inuu ku taageero guddoomiyaha. Guddoomiyaha cusub ee ardayda degmada Kismaayo Cabdullaahi Axmed Cabdi ayaa ardayda iyo baaxadda waxbarashada ka codsaday in ay la shaqeeyaan, isaguna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono baahiyaha xilliga haysata ardayda. Wax aan dheerahay ma jirto, adinka waxaan idin dheerahay ma jirto ahayn inaan waro waqtigayga maybe qarash ani inay wax iga baxaan mooye, wax interest oo sidaa ma jiraan, ma jirto mishaar lay bilaabo aan qaadanayo oo ii soconayo. Taa waxay ku tusaysaa marka wadajir aan wax u wada qabsanno, ma jirto wax dheef oo meeshaan taallo. Muhiimadda waxay tahay inaan u wada shaqeyno bulshadaas. Bulshada waxa waaye iskuulka aad dhiganayso waa bulsho. Iskuulkaas inta dhigato wanaagsanaato, iskuulada magaalada wanaagsanaato, waa bulsho idiloo wanaagsanaatay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddan soo xiray agaasimaha waaxda horumarinta dugsiyada ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland Mudane Mukhtar Cabdi Cismaan, isagoona ballan qaaday in ay ka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin go'aanka cusub ee ardayda degmada Kismaayo. Waxaan idinku taageeraynaa inaad samaysataan hadaf in la leeyahay ayaa aad u wanaagsan, mid dhow, mid dhexdhexaad ah, iyo mid fogba inaad yeelataan oo aad samaysataan. Kadibna in uu jiro xeer inaad leedihiin, xeerar inuu jiro. Haddii xeerkaa uu jirana dib u eegistii iyo maaragtay revise ama revision haddii lagu sameynayo oo dib loo fiirinayo wixii garab ah ama kaalmo ah oo xaggeena dhanka wasaaradda waxbarashada ah, waa laidinka siinayaa hadduu Alla subxaanahu watacaala ka raalli noqdo. Raaxa Maxamed Cabdi, Raax Rais, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.